ورسمي مانشستر يونايتد oo shaqada ka ceerisay Ruben Amorim kooxda Manchester United ayaa si rasmi ah shaqada ugu ceerisay tababare Ruben Amorim maanta oo Isniin ah kadib 14 bilood oo uu xilka hayay go'aankan ayaa yimid kadib markii uu aad u xumaaday xiriirka u dhaxeeya Amorim iyo madaxda sare ee kooxda gaar ahaan kadib hadaladii kulaa ee uu jeediyay Axadii kadib barbardhicii hal iyo halka ah ee la galeen Leeds United Amorim ayaa shirkiisa jiraayad ee ugu dambeeyay ku weeraray maamulka kooxda isagoo ka codsaday inay shaqadooda qabsadaan wuxuuna cadeeyay inuu yahay manager ee uusan ahayn head coach oo kaliya khilaafka ugu weyn ayaa salka ku hayay suuqa kaliibsiga ee bishan Janaayo iyadoo Amorim uu dareemay inaan loo balan qaadin lacagtii uu u baahnaa si uu kooxda u xoojiyo Manchester United ayaa hadda fadhida kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka Premier League waxayna bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay tahay waqtigii saxda ah ee isbedel la sameyn lahaa si kooxdu u hesho fursad ay kaga soo muuqato boosaska sare ee Champions League dhinaca kale kooxdu waxay xaqiijisay in Darren Falaja uu si ku meel gaar ah ula wareegi doono hoggaanka kooxda isagoo hogaamin doona United kulanka ay Arbacada la ciyaari doonaan Burnley Amorim oo United ku soo biiray November 2024 ayaa kooxda geeyay finaalka UEFA Europa League ee magaalada Bilbao bishii May ee sanadkii hore balse natiijooyinka aan fadhin ee xil ciyaareedkan iyo xiisada maamulka ayaa soo dadajiyay bixitaankiisa dhinaca kale xaalad khatar ah Guardiola oo ka hadlay dhibaatada daafaca ee kooxdiisa kadib kulankii Chelsea tababare Pep Guardiola ayaa muujiyay walaac xooggan oo ku aadan dhibaatada dhaawacyada ee ku habsatay daafaca Manchester City kadib markii uu waayay labadiisa daafac dhexe ee ugu muhiimsanaa kulankii Chelsea ee shalay Ruben Dias iyo Josko Gvardiol ayaa labaduba lagu qasbay inay garoonka ka baxaan qaybtii dambe ee ciyaarta taas oo ka dhigtay safka daafac City mid aad u liita xilli ay ku jiraan loolan adag Guardiola ayaa xaqiijiyay in xaaladda daafacidiisu ay hadda u muuqato mid khatar ah Ruben Dias wuxuu dareemay dhaawac muruq ah daqiiqadii u dambeeyay Guardiola ayaana rumaysan inuu muddo maqnaan doono Josko Gvardiol wuxuu ku dhaawacmay isku dhacdhacay bilowgii qaybtii dambe loomana maleynayo inuu taam u noqon doono kulamada soo socda John Stones wuxuu maqnaan doonaa muddo dhowr bilood ah welina looma hayo waqti rasmi ah oo uu ku soo laaban karo Nathan Ake inkasta oo uu ciyaari karo haddana Guardiola wuxuu sheegay inaan la isku haleyn karin inuu ciyaaro kulamo xiriir ah sababo la xiriirta dhaawacyadiisa soo laabtay dhibaatadan ayaa timid xilli ay City dhibco lumisay 2000 ee u dambeeyay taas oo keentay inay 6 dhibcood ka dambeeyaan kooxda Arsenal Guardiola ayaa xusay inuu hadda ku qasban yahay inuu xal ka dhexreediyo ciyaartooyda akademiyada iyo daafaca cusub ee Abdulqaadir Qosnof si ay u buuxiyaan boosaska banaan ka hor kulanka Brighton ee habeenka Arbacada fiiduna saaxiibayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalkan la soo gaartay ilaa inaad muuqaalka like saarto sidoo kalena sii share gareyso haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro ka mid noqo asxaabta nagu xiran mahadsanid